dadaalka lagu doonayo in qoysaska looga ilaaliyo kharash aan la garanayn oo ka iman kara xatooyo ama dhaawac shil ah inta qalabka degmadu ku jiro daryeelka ardaygaaga. Degmadu waxay bixisaa qorshaha ilaalinta aaladda. Qorshaha ilaalinta aaladdu waa $25. Sida aad u bixiso kharashka qorshaha ilaalinta aaladda, waxaad isticmaali kartaa Infinity Campus-ka oo ka mid ah koontada marinka waalidka. Markaad gasho Infinity Campus-ka, waxaad dooran doontaa bakhaarka ama store-ka dugsiga. Shaashadda ayaa markaa soo muujin doonta sanduuq dugsi kasta oo ilmahaaga iyo carruurtaadu dhigtaan. Dooro bakhaarka, kadibna calaamadee sanduuqa si aad u ilaaliso qalabka. Tani waxay furi doontaa daaqad dhinaca, halkaas oo aad ka dooranayso magaca ardayga ee ku jira sanduuqa ay ku qoran tahay qaataha. Dooro oo ku darso kaarayonaha. Si aad u dhammaystirto waxa kala iibsiga, ka dooro gaarigaaga dhinaca midig ee shaashadda. Tani waxay ku geyn doontaa bogga la bixidda. Haddii aad leedahay kaarka deynta ee ku xiran koontadaada marinka waalidka, dooro koontadaas, kadibna dooro dir lacag bixinta. Haddii aadan haysanin kaarka deynta oo ku xiran koontadaada marinka waalidka, dooro ku dar habka lacag bixinta oo waxaad ku dari kartaa macluumaadkaaga kooxda dhinaca midig. Markaad kaydiso macluumaadkan, waxaad ku soo noqon kartaa shaashadda bixinta si aad u soo gudbiso lacag bixintaada.